gabdhaha qaar waxaa jiro markay ay guursadaan oo kale ayagoo shaqeynaya xataa ay guursadaan shaqada iska dhaafa ku dhahay ani waa la guursaday shaqo ma rabi oo see macquul ku tahay hooyaa kusoo kirisay waqtigaa lagu soo bixiyey juhdaa lagu soo geliyey lacagaa lagu soo ninkaan adoo weynuu qaangaaroo socotoo ku arkay qarashkuugu ma soo bixi waxba kumuusu soo barin soo hooyaa biilkaas tugayso wax kaa rabto marka inaa meel iska fariistid waxyaabihii lagu soo baraya dhan halbacaad lagu lisay aa ka dhigtid ma qurux badna reer dhanna curad u tahay ama u yar tahay ama dhadhexaad u tahay soo waxyaabihi juhdigii aad waday meeshaad ka lablaba dee guri aad degtay reer aa yeelatay reerkaa gooni u sameyso businesska aa wadatay ama shaqada aa wadatayna hore u wado ha isku xirin labadaba waa gartay waxaa jira gabdho badan oo raggoodu aysan u ogolaanin shaqada oo xilliyadaad la sheekaysata kugu wargelinaya in sawijkooda uusan raalli ka ahayn inay bannaanka aadaan ama ay qabtaan shaqooyinkan oo kaleeto ragga soomaalida ma la odhan karaa iyaga la fahantoodu waa caqabad hortaagan hablaha walaahi ciido taabee ma ahan qudheeda maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday gabar galaaska iigu timid oo waxaa tiray reer baan leeyahay waan deganahay meel baan deganahay si qarsoodi baa ugu shaqeynayay yacni aa wax u baranayay soo markii dambe wuu ogaaday wuxuu dhahay ama xirfadda ama aniga wax ka dhexeeyo ma lahan soo waxaan sameeyaan waaye aad ana xirfadeeda meel fiican ii maraysaa wixii waa bartay waana fahmay haddii aan dhaho xirfadeedaan daynayaa anigu waxba iima soo kordhay haddana qof waddankii jooga ma ahan ee dhahday waa maqan yahay asagii oo maqan iyo aniga oo keligay oo waxba owlaada ii joogin oo gurigii keligii aan ku ahaa oo dismuraal oo ani dhan ayadoo niyad jabsan oo dismuraal ii yimaaday waa ii suurtageli weysay inaa shalay dismuraalkii aa shalay aa kasoo baxay inaa ku noqdo soo waxaa dhacday in meeshaas lagu kala tago oo gabadha xirfadda usoo go-do maxaa la dhahaa ninkiina saas ku daayo waa xirfad keliya soo ragga qaar caqabado aad u badan culaysi badan ay gabdhaha ku hayaan asoo maqan oo waddanka joogin haddana gabadha keligeed guri ku nool in aa haddana cadaadis aa sii saarto dhaad meel ma aadi kartid wax ma baran kartid wax ma qabsan kartid waa adigoo ma joogtid ba yaa u fadhiisanaysaa qofyaa u fadhiisanaysa male qofka bili aadda waa sida naf adi u leedahay uu naf u leeyahay sida adi a u jeceshahayna horumar u gaarto uu jecelaya ragga inta badanna horumarkooda anagaa ka talino inta badan inta wax garadsan way sheegaan mar walba libintooda dumarka way siiyaan inta maangaabiyaasha marka laga soo reebo saa marka gabdhaha cadaadis aada u badanaa ragga xaggooda ka haysto hooyooyin fara badanaa xagga culaysyada ka haysto waqtiyada qaar waxay u baahan tahay hooyada in xataa ilmaha hadday u joogo ilmaha ilmaha inuu dhinac ka haayo ragga qaar kula talilaayso culayska gabdhaha ka qaada inay wax qabsadaan ay jecelyihiin waqti sii jaanis sii ku dhiirigeli inay wax qabsato markaasaa ogaan doontaa waxay qabanaysa dumarku awooddooda waa zaa-id seefta qarsan waay